kulanti wacano wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeelle jaanel iyo caasimada jhanel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso hailmaaman en subskribeka aa nagu taageertid si muuqaal lo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay tobanka bishan tobnaad ee oktoobar ee sannadkan labaatan afariyi labaatan waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ruushkai ukrain oo markaasi galay maalinkii sagaa boqoliyokontoni waxaan ku wareynayaa ciidamada ruushka oo maanta weeraro xoog le ku qaaday gobolka zabrosavia iyagoona weeraradan u adeegsaday gantaalada lahago ee gaided bomska waxaana wararka aynu heleyno ay markaasi tilmaamayaan in seddex qoof oo gabar toddoba-iyo toban sano jir ah ay qayb ka tahay in weeraradaasi ay ku dhaawacmeen waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ukraine weerarkan ayaa sidoo kale la sheegay in labaatan iyo sagaal guri oo ku yaala caasimada <muchas> zabrosavia in lagu burburiyey iyadoona sidoo kale xarumaha gaaska ee halkaasi ku yaalana waerarka qaarkood ay tilmaamayaan in la beegsaday waa sida uu xaqiijiyay gabanaha gobolka zebrosavia evan fedorof waxaana gabnahan uu dhankiisa markaasi tilmaamayaa in ay jiraan afar qof oo weeraradaasi ku dhaawacmay oo laba ka mid a xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato dhanka kale ciidamada ee ruushka ayaa maanta gantaalada la hego ee k e bda ee guided mumska waxa ay ku weerareen laba guri oo ku yaala bartamaha caasimadda zabrosavia halkaasi oo burbur xoogleh markaasi laga soo sheegayay sida wararka haatan aynu ku helayno sidaas isla mid ah qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda zabrosavia waxaana ciidamada cirka ee waddankaasi ukraine ay iyagu sheegeen in ay awoodi waayeenba in hawada ay ku burburiyaan oo ay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha daroonska ah oo maanta ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda zabrosavia dhanka kale ciidamada ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraro ay u adeegsadeen gantaallo balistic ah kuwa kruiska iyo gantaalada lahago ee k ee bida iyo sidoo kale diyaarado daroons ah oo siday walxaha qaraxaa waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah e gobollada wadankaasi yukrain ciidamada cirka ee dowladda ukrain ayaa dhankooda sheegaya in afartan iyo kow ka mid ah lixdan iyo labada diyaaradood oo saacadihii aynu soo dhaafnay ruushka ay ku weerareen in ka badan toban gobol in hawada ay ku burburiyeen xili sidoo kale qaraxyo waaweyn iyo burbur xoog leh laga soo tabinaya qaybo badan oo kamid ah wadankaasi ukrain ciidamada ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi beegsadeen in ka badan toddobaatan goobood iyagoona u adeegsaday gantaalada iskandar-ka ee balistikada gantaalka khaaaq soddon iyo ko e, p eka mid ah gantaalada la xego iyo e, gantaalkaqa konton iyo sagaal iyo lixdan iyo sagaal oo ka mid ah gantaalada la hego iyo saddex egantaal oo markaasi ah gantaalada estrida ee lidka ee diyaaradaha eanti aircraft-ka iyo lixdan iyo laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walaha qaraxa markaasi siday sida wararka haatan ay tibaaxayaan meelaha ugu badan ee haatan hasaaraha laga soo tabinayo waxaa kamid ah e, michlif odesa khason kiyev jakaski eh, gobolka nipro eh, sami boltava eh, zabrosavia iyo sidoo kale gobolka doneski ee eh, bariga dalkaasi ukrain wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in afar iyo toban diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee daronska in saacadihii aynusoo dhaafnayeen ciidamada ruushka ay markaasi ku burburiyeen xarumaha qaar iyo dhismayaasha qaar ee ku yaalla caasimada ee kiyev ee wadankaasi ruushka iyadoona ciidamada cirka ee wadankaasi yukrain ay ku adkaatay in ay ka hortagaan diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee daronska ee walaa qarxa markaasiiday ciidamada eyukrain ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada eruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daronska in ay markaasi beegsadeen xarumaha dadweynaha iyo sidoo kale kaabayaasha muhimka ah ee ku yaalla gobollada odesa boltava iyo sidoo kale doneski duqaymaha ugu xoogan oo maanta ruushka ay geysteen ayaa laga soo tabinayaa koonfurta iyo waqooyiga ee waddankaasi ukrain halkaasi oo la tilmaamayo in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ukrain oo la bartilmaameysaday in ay markaasi ku bakhtiyeen halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen bilooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay weerarada ciidamada ruushka ay u adeegsanayaan diyaaradaha aanduulyaha lahayn ee daroonska ee nooca shaheedka ee walxaha qaraxa markaasi sida xili qaar badan oo ka mid ah diyaaradahan aanduuliyaha lahayn ee daronskana ay ka gudbayaan qalabka difaaca hawada ee ukrain oo wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen dhanka kale madaxweynaha wadankaasi ukrain volodimir zelenski ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi britain ee kiestama waxaana ay ku kulmeen aqalka e downing street-ka ee magaalada london sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay maanta xogayaha guud ee ururka gaashaambuurta nato ee dhowaan xilkaasi la wareegay mak rute waxaana tani ay noqonaysaa booqoshadii labaad oo zelenski uu markaasi e ku tegay downing streetka tanay xilligii kiyastama uu dalkan u k ka noqday ra-iisul wasaaraha julaai sanadkan aanu ku guda jirna ay ahayd markii zelenski uu booqasho ugu tegay e ra-iisul wasaarahan xiligaasi oo ay ahayd markii ugu horeysay oo dowladiisa lasoo aaay halto ay ahayd markii lenki uu markaasi ku dhawaaqay in wadahadal uu la yeelan doono madaxda wadamada u k faransiiska talyaaniga iyo jarmalka isla markaana uu kala hadli doono sidii dalalkan ay u taageeri lahaayeen ciidamada militariga ee wadankaasi ukrain wargeyska ha bild ee ka soo baxa dalkaasi jarmalka ayaa sidoo kale qoraya in e, zelenski berito uu markaasi ku wajahan yahay magaalada berlin ee caasimadda dalkaasi jarmalka isagoona halkaasi kulan kula yeelan doono hurmuudka waddankaasi olaf showls waxaana ay e, ka wada hadli doonaan qorshahan uu zelenski ugu magacdaray qorshaha guusha ee victory blanka iyo sidii jermalka ay taageero dhanka militariga ah oo la garb istaagi lahaayeen ciidamada ukrain ee haatan khasaaraha xoog galay markaasi wajahayo dhanka kale ciidamada ruushka ayaa sii xoojiyey weerarada ay u adeegsanayaan gantaalada balistikada oo ay ku qaadayaan caasimadda odesa e koonfurta waddankaasi ukrain sida maanta uu markaasi xaqiijiyey sahii brajhag oo markaasi u hadlay ciidamada deegaanka ee waddankaasi ukrain ee ka dagaalamaya koonfurta waddankaasi ninkan ayaa waxa uu markaasi sheegay in maalmihii u dambeeyey ciidamada ruushka ay sii ciidamada ruushka ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan e gobolka odesa ee koonfurta waddankaasi ukrain wararka qaarkood oo haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay gantaalada khaa konton iyo sagaal iyo lixdan iyo sagaal in ciidamada ruushka ay markaasi ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah dekedda magaalada odesa oo haatan ay diradda saarteen halkaasi oo maraakiib badan ay ku burburinayaan iyo sidoo kale dhismayaasha qaar ay halkaasi ku yaallo waxaa sidoo kale xalayto ilaa saaka gobolka odesa laga soo tabieyey weeraro xoog lahaa oo ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha aandulyaha lahayn ee daroonska oo walxaha qarxa markaasi sida sida wararka haatan aynu ku helayno waxaana jira burbur xoog leh oo meelaha qaar ee laga soo tabinayay imminkan dhanka kale ciidamada ruushka ayaa maanta caasimadda michalife waxa ay ku garaaceen isla markaana ay ku weerareen gantaalo balistic ah xili saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi la diiwaangeliyay in ka badan laba weerar oo ay u adeegsadeen gantaaladan balistigada ah oo ay ka fuliyeen halkaasi sida waerarka haatan ay markaasi tibaaxayaan qaraxyo waaweyn ayaa laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah caasimada michaelife sida wararka haatan aynu ku helayno duqa magaalada michaelife alexandra sienkevich ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in weeraro aad u xoogan in ciidamada ruushka ay ka fuliyeen qeybo badan oo kamid ah magaaladaasi afartii oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada ruushka weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaalada kruiska kuwa balisticada iyo gantaalada ee khaak konton iyo sagaal iyo lixdan iyo sagaal ay ku weerareen xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaalla caasimada michalife halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabieyey dhanka kale madaxweynaha wadankaasi mareykanka joe biden ayaa maanta sheegay in walaac badan uu ka qabo wararkasoo baxayo ay markaasi tilmaamayen madaxweynaha waddankaasi mareykanka donald trump in si qarsoodi ah uu qadka talefoonka ee kula hadlay madaxweynaha wadankaasi ruushka valadimir putin sarkaal sare oo markaasi ka tirsan aqalka ee cad ee white houseka ayaa waxa uu markaasi sheegay in putin iyo trump ilaa toddobo jeer in ay si qarsoodi ah markaasi ku wada hadleen tan iyo labo kun iyo labaatankii markii xafiiskan uu markaasi baneeyey waxaana sidaasi maanta lagu soo daabacay wargeyska the new york times labadan hogaamiye ayaa waxa ay aya, qadka telefoonka ku wada hadleen xilli trump uu ku cadaadinayay xildhibaanada republicanka ama jamhuuriga in ay hor istaagaan lacagta lixdanka bilyan ee dollarka maraykanka ah ee markaasi washington ay ku taageerayso e dowladda kiyev xilligan oo trump uu u hanqaltaagayo doorashada november la filayo in ay ka dhacda dalkaasi maraykanka waxaa haatan hogaamiyeyaasha rebublicanka ee garabka trump ay markaasi si joogtaa u eedeynayaan voladimir zelenski maalmo ka horna waxaynu ogeen in trump uu hadallo qaraar uu kala duldhacay zelenski isagoona ku eedeeyey in uu ku guuldaraystay in heshiis xabajoojin ah oo nabad iyo xasilooni abuurayo in uu la galo eewadankaasi ruushka waxaa trump marar badan oo hore uu markaasi ka gaabsaday inuu soo jeediyo hadallo ay ka mid yihiin in uu rajaynayo ama uu jeclaan lahaa in ukrain ay markaasi ruushka eka guulaystaan camalo haris oo trump kula tartamaysa doorashadan ayaa iyadana marar badan oo hore waxa ay eedeen usoo jeedisay trump waxaana hogaamiyahan ay ku eedaysay inuu saaxiib leyahay butin iyo sidoo kale madaxda kale oo ay ku tilmaamtay in dhigteedtaas ay yihiin oo ay ka taliyaan waddamada qaar ee caalamka waa ta intaasi ay nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ruushka iyo ukraine oo aad kala socoteen shabeella jannel iyo caasimada jaanel fudland haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso hilmaamayn in subskribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tanismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan